kulanti wacan wanaagsana khiyaartiina daawatay halkani waa kalsin t v waxaadna ku soo dhawaataan war waxay dalkii daafaa caalamka inaga soo gaaray warka waxaa idin kaga imaanayaa t v-ga kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho anigoona seekh cabdulqaadir xasan ayaa warkeena la socodsiinaya qodobada wararkeena kuwood ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda soomaaliya oo sheegay in faa'iido badan uu xambaarsan yahay xiriirka iskaashiga dhaqaalaha ay sameynayaan wadamada soomaaliya itoobiya iyo eritriya hay-adda culimada soomaaliyeed ayaa ka degtay sii socoshada khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa amisom ayaa howlgallo ka wada magaalada beledweyne kadib dil xalay ka dhacay magaaladaasi taliyaha ciidanka xoogga soomaaliyeed ayaa hoggaanka saadka ciidanka ku eedeeyey in maamul xumi ay ka jirto qaramada midoobe ayaa sii kordhisay cunaqabateynta hubka ee saarnay soomaaliya akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka filibiin ayaa shirar caalami ah ka baaqday si uu seexdo qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddadu hawada ka baxay warkeena ee daawadayaal mar kale soo dhawaada.